وفدقن او هقامين يو قدوميك وحقين كقبل كقدو عبد الرحمن عبد الله آذن ايامان تسوى قاري مقارد كسمايو وفدقن او ايقايبك اهايين قدومياشا دقموين كقبل كقدو ايا وحا قيد ديارده هاي مقارد كسمايو سيد ديرن او سودوويي قدوميها قبل كجبض هوسي حل ديبانو او رضا دانيا رضا او رضا هوين كايو qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo soo dhaweeyay isbarxabin kadib ayaa waxa hoolka nasashada airport-ka magaalada Kismaayo warbaahinta ku hadlay gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashid Cabdullaahi Gooni iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan waxaan halkan ku soo dhaweeyaynaa maanta muwafti ka socda gobolka Gedo oo hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka gobolka Gedo iyo dhamaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku iyaga oo u yimid barnaamij shaqo oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dawladda Jubaland ay soo qabo qaabisay kaasoo ah dawlad wanaagga iyo wada shaqeynta isku xidhnaanta gobolada saddexda gobol ee dawlad goboleedka Jubaland barnaamijkaasoo socon doona in hal asbuuc qiyaastii maadaama aan nahay gobolka Jubada Hoose xaruntii dawlad goboleedka Jubaland meel gaar ahayd waxaan nasiib helay inaan host gareyno dhammaan wufuudda ka imanaysa gobolada sida Bu'aale iyo Gedo iyo degmooyinkooda iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Jubada Hoose waxaan soo dhaweynaynaa wufdiga ku soo dhawaada walaalay gobolkiinii deegaankiinii aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo qiimaha badan ee barasaabka iyo xibnaha kale iyo baarlamaankaba ay nagu soo dhaweeyeen sida sharafta mudan waftigeenii ka yimid ee gobolka Gedo waxaan halkan ku soo gaarnay waa safar shaqo habkii isku xirka iyo maamul wanaagga Jubaland ay ugu talagashay baan meesha ku nimid wasaaradda arrimaha gudaha safarkan ay soo qalqalisay dhammaan safarka iyo wuxuu ka kooban yahay gudoomiyashii degmooyinka iyo anoo gudoomiye ku xigeenkii ah rasaabkii yaa nasiib wanaag lahaa safarka asagina arrima shaqo ayuu u haray wufdigan maanta soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxay ka qayb galayaan shir maanta ka furmaya gudaha magaalada Kismaayo kaasoo looga hadli doono maamul wanaagga iyo qaabka ay wada shaqeyn lahaayeen gudoomiyasha gobolada iyo kuwa degmooyinka Cabdi Axiis Haaji Maxamuud Garyaqaan Kalsan TV Kismaayo